الله اكبر الله اكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا محمد. دنيا الاسلام كما انت وحيوتها هي دراروين tukashada salaada ciid ulad xa ayaa lagu ogeey magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer maamulka gobolka ka degmada burco gudoomiyaha gudida qandaraysada qaranka madaxda dhaqanka culimaawdiin waayeel wax garad iyo mudan kale ayaa kumanaan bulshada reer burco ah kula tukaday garoonka kubada cagta ee burco iyo goobo kale oo fagaarayaasha burco ka mid ah tukashada salaada ciid kadib waxa bulshada u hambalyeeyay munaasabada ciid ulad xa darteed gudoomiyaha gobolka Togdheer maayirka burco gudoomiyaha gudida qandaraysada qaranka ee Soomaaliland madax dhaqameed iyo mudan kale walaalayaal dad muslima ayaynu nahay oo ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ku cizeeyay waxaynu u baahannahay inaynu diinteena ku dhegno oo ubadkeena ku tarbiyadayno oo aynu ku dadaalno dhibaatada ama dagaalka socda laasaano inaynu u raadino xal nabadeed hadduu dhib dhacdo oo dagaal dhaco ama laba qabiil isdilaan ama laba dowladood isdilaan waxaa deka u ah in la dhex galo oo la wada hadlo oo dhex la helo oo la wada hadlo haddaan la wada hadlin xal la gaari maayo haddaan la wada hadlin xalku waa adkaanayaa marka waxaan leeyahay taana weligeenba waxaa ilaahayna ina amray innaguna aynu ku caana maalay oo aynu waayara ku nahay in wax waliba ay u baahan yihiin taab nabaddaas waxay u baahan tahay dhinac waliba dhinaciisa sidii xal ugu raadin lahaa inuu diyaar u noqdo innan kana ducada muslimiinta xalalka ka dhacday ta magaaladeena ka dhacday iyo ta muslimiinta ka dhacday aynu ku wada jirnaba ilaahay inuu noo aqbalo ilaahay qalbiyadeena inuu soo jiido in ilaahay ilaahay subxaana wa tacaala awoodi baynu halkan u fadhinaa wax u gowracaynaa u soonay u xajaynaa intii tagtana ilaahay ka aqbalay intiina kalale ee niyadda ka jecel lahay muslimnimada ee niyadda ka jecel lahay in ilaahay nagu sugo ilaahay karaameeye sultaan maxamuud guuleed oo in badan tii shaqsiga ahayd iyo tii mas-uuliyadda ahayd iyo tii deegaankeennaba ka hadlay waxaan weydiisanaynaa mas-uuliyaddaan gacanta ku hayno inuu nala gargaaro niyaddayada iyo qalbigayga waxa ku jiraan wax hagaajinno ee kuma jirta marnaba aanna wax xumayno ilaahay subxaana wa tacaala ciddii niyaddeeda ku jirta wax xun ilaahay ka saaro xagga ilaahay inuu usoo sugo maalinta ciidul adxada waxaa laa qalaa xoolo badan waxaa ka soo baxa qashin badan oo uusku u badan yahay waxaynu ognahay inaynaan kawaanka wada isticmaalin waxaynu ognahay qof waliba inuu guriga wax ku qalo waxaynu ognahay inaynu qof u geyno waxaanu ku dardaarayaa qoys walba marka aad neefka cibaadada ha qalataan inaanu qashinka ka soo baxa aanu cibaadadaadii mid ku noqonno aana jaarka iyo dadka iyo degmada iyo caafimaad darada ku dhibin ee aad asturto waa inaynu ku mahadnaqnaa nabad waad garanaysaan maanta arrinka laascaanood ka taagan oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu fiditaanka badan leh qaranka jamhuuriyadda soomaaliya iyo magaalooyinka guud ahaan in maanta aan salaadii ciidda laga ogeynin rabshado iyo mushkilada dalka lagu soo iyo cadow ku soo duulay ay keeneen ay ogeyn ilaahay waxaan ka baryaynaa arrintaa inuu naga soo afjaro xukuumaddu meel adag bay iska taagtay hadalkii madaxweynaha ee maalintii u dambeysay 26ka juunla nabad wuu ku dhawaaqay nabad hore wuu ku dhawaaqay waxaa nabad nabaddii iyo gogashii horena waa taalla ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii nabadda iyo gogasha iskugu yimaada inuu shacabkaana ka yeelo waxaan idinku hambaryeynayaa idinku tahnideynayaa munaasabadda ciidul adxa awgeed taqabbal allaahu mina waminkum saalix alacmaal ciid mubaarak ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash fahmi kayse xirsi bulsha t v burco macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku